السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وانا السلام الصومة لمحمد ميل قصة العالم كتشوكتان دمانتين. وحان دوني انا وحيرو كسو كردي حالده ورمضة ايا الصومالي ده انا ادين شايقو صومالي ده اردن gaar ahaan soomaalida reer Itoobiya saaka waxa dhacday shalay baa waxa dhacday magaalada Baabili ayaa dadka soomaalida ee degan intay naftooda u cabsadeen ayaa waxay damceen inay cararaan oo baqdaan oo aadaan dhinaca jibsiga marka waxa dhacday waa la soo celiyay oo si kastaba ahaatee mayna bixin oo dadkaas waa la soo celiyay waxa lagu yiri iska jooga guriyihiina guriyina iska jooga la yiri marka sidii bay ku nagaadeen waxa kaloo dhacday waxa lagu soo daadiyay magaalada Baabili ciidamo federaal Itoobiya federaal boolis baa lagu soo daadiyay oo iyaga kala celinayay dadka qofkii ay yacni u maleeyaan inuu rabsho wadayo waxaas inay dee ka hortagaan baa loo keenay. Hase yeeshee saaka subixii waxaa isdagaalay laba xaafadood oo la kala yiraahdo Raaciga iyo Gande Xuseen. Waa isla Gande Xuseen baa la yiraahdaa laakiin dee xaafadda Oromada gaar ahaan loo sii yaqaanaa Gande Xuseen. Qof kastoo reer Baabili hadda uu garanayaa marka aan saa leeyahay. Dhalinyaradii iyo haweenkii iyo dadkii reer Raaciga ahaa ee xaafadda Soomaalida ayaa waxaa dhacday markii ay ka joogi waayeen daantaansiga iyo kibirka iyo waxa lagu hayo ayaa iyaguna waxay u diyaar garoobeen inay isdifaacaan. Si kastaba ha noqotee saaka weerar bay isku qaadeen Gande Xuseen iyo Raacigu markii ay dagaalku dhexdhexda maray waxa yimid ciidamadii boolis federaal Itoobiya. Sida la ii sheegay, wallahi wax fiican mayna sameeyno federaalku, waayo dhalinyaradii Soomaalida aad bay u garaaceen, ulihii iyo wixii ay wateen way ka qaadeen, kuwii kalena si xurriyad abay u yeey magaaladooda u mareen. Aad baan uga xumaaday, waayo waxaan ogaaday ciidanka halka la keenay ee booliskaasi inay ahaayeen ciidan Oromo ah. Oo dee korka federaalka ka ahaadaan laakiin dad Oromaa inay ahaayeen baan aqoonsaday. Is ahaanba ciidanka federaalka federaal booliskii waxay u badan yihiin qoomiyadda Oromada. Dee qof walibana qofkiisa waxba ma yeelayo annagaba haddii ciidankeenu noo yimaadaan. Horta inkastayna Soomaalidu sa ahayno hadda haddii ciidamadeenu new booliska naloo keeno annagu haddaan gardaranna annagu mayna qabanayaan. Qofkii gardaran ma raaca dadnimo iyo waxaas kuma raacaan dadka iyo Soomaali baa taayo waxa kuma raacaan sharcigoon bay ilaaliyaan. Laakiin Oromadu saa ma ahee sharci iyo waxaas ma ilaaliyaan afka luuqadaasay ilaaliyaan iyagu. Saasay sameeyeen dhalinyaradii iyo dumarkii reer Raaciga ahaa iyo Gande Xuseen markay islaayeen waxaasaa ku dhacay reerkii Raaciga ahaa reer Baabili. Ulihii iyo wixii waa laga guray guryihii baa lagu soo xiray waxa lagu yiri barnaanka kuma soo bixi kartaan. Dhalinyaradii Gande Xuseen suuqooda iska marayaan ee Oromada ahaa. Waxaa kaloo dhacay marka aad baan uga cadhooday wallahi waxa ay boolis federaal ku kaceen inkastoo ayna qoomiyado kale ku jirin oo ay yihiin un kale ciidankaasi ciidan Oromo ah oo Oromo u badan tahay. Anaga waxaa noo fiicnaan lahaa ciidanka militariga isagoo nalagu soo daadiyo. Ciidanka militarigu ma aha Oromo, waa qoomiyad kastaa ku jirta, uma badna Oromo uma badna ciidanka militariga Itoobiya. Marka haddii la doonayo inaad dadkan la kala celiyo oo la kala dhexdhexaadiyo, anigu waxaan jeclaan lahaa inaan nalagu soo daadiyo dhexdeena ciidanka militariga sida ay si cadaalad ah bay uga shaqeynayaan. Ciidanka militarigu si cadaalad ah bay u kala qabanayaan dadka, qof jeclaysi ma sameynayaan. Laakiin ciidanka federaalka booliskii maadaama ay Oromo u badan yihiin qaybaha meelaha ka howlgalaana ay Oromo yihiin basaan u ognahayba dee Oromo nin jeclaysi lagama waayayo.
waxa kala oo dhacday wallahi oo aan aad uga qiiroday shalay marka ay dadka Soomaalida ihi baqanayeen oo ay cararayeen oo rabeen in ay dhinaca Soomaalida u cararaan ee jigjiga ayaa de hebel iyo hebla la isu yaqaanaa oromada iyo Soomaalidu leen waa dad weligood wada deganaay hanti ahaan hadii la yiraahdo dadka Soomaalida hanti badan dadka magaalada horumariya ganacsatada iyo wax walba waa dadka Soomaalida ee magaalada magaalo ka dhigay bade isuma eka xaafada Soomaalidu degantahay iyo xaafada kale isuma eka xaafada Soomaalidu aad bay u dhisantahay aad bay ganacsigooda wax walba dadka meesha magaaladuba ay magaalo ku tahay ee baabili baabili la leeyahayba waa dadka Soomaalida ah awalba laba buulo waxay ahaan jirtay aana magaalada gaariguba ku istaagin bay ahaan jirtay maantana meesha adduunka loo dalxiisay Itoobiya ay noqotay Soomaali baana ka dhigtay hase yeeshee shalay guryahoodii iyo hantidoodii saa ahayd aad baan uga xumahay inay dadka Soomaalida reer Baabili sidaa sameeyaan intay maryo yaryar oo xunxun ka dhex qaataan in ay damcaan in ay hantidoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodiiba in ay intay ciyaalkoodii iyo dhowr cal qaataan inay ka dhex cararaan aad baan uga xumahay sababtoo ah meel aadan ku dhimanin horta weligaa ma helaysid dhulkaaga maxaa dhulkaaga loo yiri dee waa inaad markuu nabad yahayna si qurux badan ugu noolaataa marka uu dadku cadow ku soo rabo inuu dalkaaga ka qaatan inaad difaacda loo baahan yahay ma markuu nabadda tahay bas aad deganaanaysaa taas waa qalad weeyaan reer Baabili iyo dadka xuduudada oromada la lahoo dhan waxa aan ka codsanayaa inayna waddankooda ka cararin hadday ku dhimanayaan ay ku dhintaan hadday ku noolaanayaan ay ku noolaadaan ilaahay xaq uu u heliyaa soomaaliduna gardarrada ma wado qoomiyadda dariska aan nahay baa gardarrada wada gardarraduna waa wax iska dhamaada weeyaan colaaduna ma sii jiraysa dadku ina ay isdifaacaan baan ka codsan lahaa ta kale waxaa jirta reer Baabiliyo waxaa maanta dhacday shalay markaad carareyseen way idin daawanayeen dadka oromada ihi ninkii reer Gande Xuseen saaka markii laydin kala qabtay idinka iyo Gande Xuseen muxuu idin yiri ninkii ugu weynaa intuu madaxa ruuxaybu wuxuu ku yiri reer Baabili weligay ismaana lahayn buu yiri ninkaasi weligay ismaana lahayn kumana aanan fikiraynin Soomaali baa intay aayar laba maro oo madmadow guryahoodii hantidooda ka dhex qaadato cararaysa weligay qalbigayga maana gelinin buu yiri ninka reer Gante Xuseen oromadii laakiin waan qiiroodo waxaan ogaaday buu yiri intaan dhagaxa isku taagoon saa u fiiriyay markaan arkay heble iyo hebel iyo hebel iyo heblo oon wada garanayo oo maryo yaryar guryahoodii daaraha intay ka dhex qaateen cararaya yaa waxaan ogaado yiri inaan waddanka anigu leeyahay oo dadkani ayna dalkoodii ahayn waayo qof ay dalkiisa tahay ma cararuu yiri sababtoo ah saasaa bay cadaysu yidhi inayna Soomaalidu dhulka lahayn maadaama ay guryahoodii iyo hantidoodiiba ay ka carareen taasaa ii cadaynaysu yidhi inaan anigu leeyahay oyna iyagu lahayn dadka reer Baabiliyo abka ab idinkaas kale idinkii oromadu dhulka waad isla leedihiin idinkuna gaaru ma lihdin oromaduna gaaru ma laha laakiin meesha hadda lagu socdo idinkaas kale haddaan si nabada loo wada deganaanaynin dee idinkaa iska le magaalada idinkaana ku badan idinkaa badan sababta keentay inaad intaad maryo yaryar qaadataan aada orodaan anigu ma fahmin ilaa hadda ee waxaan idin odhan lahaa dib dambe waxaasoo kale yaan laydinku maqlin uf waa maxabahdilaada intaa la eg iyo maryaha ayaad la ordaysiin aga shacab weema shacab aad ka cararaysiin dee xataa haduu ciidan idin soo weeraro dhulkiina ku dhinta kolleyba deylan dowlad baad leedihiin oo federaalkii iyo waxaa imanaya dowladda haddii xataa aad ka niyo jabteen ciidanka booliska federaalka ee meesha ka howlgalaya uu oromo yahay uu garab siinaya iyaga haddana inaad adkaysataan weeyaan inaad adkaysataan oo isdifaacdaan baa loo baahan yahay inta ay idinka imanayaan dowladda dhexe iyo kilalkiina intuu idinka imanaya inaad idinku isdifaacdaan ood ku adkaysataan baa loo baahan yahay xageed guryaha ugu soo banaynaysaan yahuu war meesha ha ka cararana guryihiina ku dhinta oo dhulkiina ku dhinta ma Baabili baa jirtay idinka ka hor Baabilida idinka ka hor jirtay waatee ee laydinku teeta laydinku booteynayay waa Baabilideeda Baabilida Soomaali ka hor jirtay ee lagu booteynaya waa Baabilide annaga tani awowyadana ku dhasheene yaa waa Baabilide
marka waxaan doon lahaa calaa iyo taxaal dadka reer baabiliyo idinka baabilis kale kolaba waad dhimanaysaayo haddaad si xun u dhimata haddaad si fiican u dhimatoba dadkani kuma badaynayaan soo maa waa inaad isdifaacdaada waa aadna wax dilayaadna dhimanaysid aada dhulkaaga difaacataa waxaaba laga yaabaa inaadan dhiman waxaa laga yaabaa inaa haddaba waa laydin soo kala dhex galay oo waxaa yimid qabaalaa dhex ootay waa laydin kala celinayaa ciidankiiniibaa xaggan jooga dowladdiibaa indhaha idinku haysa si kastaba haahaatee waxaan idinka codsanayaa bliisan bliis dadka xuduudada oromada lalahow dhulkiina ha uga cararina oromada waa maxay salfudaydka intaa la eg masaasad dhul ku sheeganaysaan mise dhul aan loo dhimanin baa la helaa waan idin salaamayaa dhammaantiin intaasaa soo kordhay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh